الله أكبر. مسؤولين كترسن دولة الصومالية يكو قيب قلي إلايين نحريس دا أغاسميه راديو مقدشو عبد عسيس محمد قوليد أفريكا أغاسميال علماء إباحدة صحافة دا وقوب روح هاين آسكا انكو هرين وليباه قوبتوكو هادلي مسؤولين تيكو قيب قلي نحن هل كان أبدا سيدة رمان أنسي صومالي إيه ورالي يكو قيب قليد أفريكا لحيب كان نغالي عن ورشقين مدد كوان سنة وهاني إيطاليا كوين قلبية دا أمد الصومالية ولكن أنت أي نقطي تي سي أي أي شيء إليها أون حريستو وحوها أسيقو جيسي هدنا وحوها نين حريس بدن عبد العزيز حوها نين أهل كيس يقرابة دي سي صاحب دي سي آدو حريرية سيدان كود ورقة بن مان توحي هذا إنه هو يديس يحاس كيس يولاليس لدى الشيء إنه إسبتال دي بدأ وقاضه أيو ساكا ها بلنكو oo familkiisa ugu yaraan 6 qof oo kamid ah ayay ahayd maanta inuu u safro dalka Hindiya oo uu caafimaad iyo daawo ugu qaado Cabdi Aziz wuxuu ahaa marka habeen madow 8 saac hadii cadaw aad ka baqdo ama dhib kale ku soo waajaho niman cabsan u ahaa saacad allaala saacadii aad gurmad ka dalbato ama aad weydiisato inuu ku soo garab istaago Cabdi Aziz inuu istaagro ahay عبد العزيز وحوك كسو قرب استاجي كري رأي جيس إن الرأي له أها وحوك كسو قرب استاجي كري جيس إن مديس إن جيس هو أها وحوك كسو قعد استاجي كري جاب كيس إنه وحب يحكي رو أها وحوك كسو استا رنع استاجي كري نحرس تيسة مركز دبعة تيسن تها أمر هن جارهان وزارة دور فافنتا يو ورياشة وربعين تقرنك أو أها صاحب وحو أهانين رفيقة وحو أهانين dimrin badan wuxuu ahaanin la kaashado loo cawdo xitaa markii ay noqoto in wax looga baahdo Cabdi Aziz waxaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala uga bariyeenaa in uu jannadii firdowsa ka waraabiyo al shabaab yar gaxsada guud ahaan oo u ahaa qodax uga jirta cagta meeshii uga istaagaana runtii go'aanka inay dilaan ah shalay kumuusan dhalan laakiin iyagu waxay qaadanayaan uu dambiga dilkiisa iyo waxa ka dhalanaya laakiin go'aankaas inay dilaan ah mar hore qaateen maantay soo gaakeed maaragtay in qadartu inay ku dhacdo oo dhimashadiisa maanta ay ku soo beeganto iyo geeridiisa ilaayna reysa waliba geega dhabuuro isbitaalka ciidanka xoga la ka duugay agaasimihii raadiyo muqdisho cabdi asiis maxamed guuleed afrika saasato waliba duugdisa ku qayb galay mas'uuliyiin ku shal dareer wasaarado warfaafinta saasato garsoorki ee geebo shal duwan dawladda id walba oo garanaysa cabdi asiis waxaan kala rabaa inaan u duceyno cabdi asiis haddii ilaahay ilaaho in ilaahay qabrigiisa waasiciyo ilaahay dambigiisa u dhaafo ilaahay qabrigiisa rooda tumin riyaadil janna uga dhigo cabdi asiis dalkan wuxuu soo shaqeeyay muddo adag oo muxuu ahaa oo naftiisa iyo maalkiisa iyo wax walba u horay oo qalinkiisa ugu shaqeeyay muddadaas oo ahayd qof walba aysan ku dhicin inay dalka ka shaqeeyso oo dad badan oo saaxiibadiisa ay ka carreen dalka oo qalinkiisa iyo maskaxdiisa ugu soo shaqeeyay taas waxay daliil u tahay marka runtu waxay tahay ma wada xukumanahay nimanka ma iska dhicinna oo cabdi asiis waa tagay mase sida cabdi asiis aan sugnayn qof mar lagu soo boodo oo la isku qarayo jawaab su'aashu taas waa su'aashu taas waa nimankaanu ma badna ma tayo badna ma tabar badna ma diin badna ma dadnimo badna ma sharaf badna ma wanaag badna dadkay ugu jirtaan yacni dowlad hoggaamida ummadda aan loo baahnay oo ku hoggaamida dadku iskama didi karo runtii markii ay dhacday aan soobe uma samayn way kacday kaliya ay idoor kacday rabtay maalin walba qof waxaan la lahaaraa wax ku oola iyo dad masaakiin oo ilmo iyo naag ah iyo hanti aan la burburina dadka burburinaana waa dad aad u liita marka insha allahu tacaala cabdicasiisna allah u naxariisto aanan nimankaas iska dhicinno ilaahay dhammaanteen ba samar iimaan allah naga siiyo samar iimaan allah naga siiyo حسين علي قيسي وارتيلك أرلادي مقدشة.